dhawaada warka makhribni ma calan sidi media fadlan hadii anigu cusub taas subscribe saar gambeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xog xasaasi ah mursal moodi iyo cabdi xaanshi oo dhex maray khilaaf gacan ka hadal ku dhawaaday isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen 20-kii bisha aynu ku jirno guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhammaystirka sharciyada xoojinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo hadallo kulul isla markaasina gacan ka hadal gaaray kulanka arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay ayaa waxaa hareeyay dood kulul isla markaasina sababay si kulul oo anshaxa ahayn kula hadlaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli sheekh ibraahim muude iyo guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka soomaaliya dooda iyo hadallada kulul ee dhex maray mas-uuliyiinta ayaa sababay in dhammaan muuqaaladii laga tirtiro wariyaal xarunta ku sugnaa iyo kuwa muuqaalada duuba oo xarunta baarlamaanka ka tirsanaa wararka ay heshay warbaahinta calansida media ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta ay isku khilaafeen arrimo quseeya doorashooyinka soomaaliya iyo muddo kordhin ay dalbadeen guddiga warbixinta laga dhagaysanayo islamarkaasina sheekada ee meesha ka bilaabmatay ma jirto wax muddo kordhin ah oo la samaynayo mursal iyo cabdi xaashi dalkan idinka ayuu idinka socon la-yahay guddiga hawshiisa uma madax bannaana sharciyadda sidaan ka dhiga ayaa 24-kii saac kasta ayaa dhahdaan inay doorasho dhacdo ma rabtaan waxaa ka shaqaynaysaan dib u dhac eeyaan dadka been loo shoogin ayuu yidhi cabdiweli sheekh ibraahim muude oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya hadalka muude ayaa sababay dood kulul iyo eedeyn la isu jeedinaya taas oo markii dambe keentay in wariyaasha laga tirtiro muuqaaladii ay qabsadeen iyo in hadallo kulul la isu adeegsado islamarkaasina halkaasi si dirqiya loo kala badbaadiyey lama oga halka ay ku dambeyn doonto doorashada soomaaliya oo aan weli go-aan rasmi ah laga gaarin balse waxaa muuqata inay ku kala fogaan hoggaanka soomaaliya oo aragti kale qaba siyaabo kala duwan oo u raadinaya in doorasho loo qabto islamarkaasina qaarkood ba idaacad ka ahayn in doorasho ay dhacdo guddiga wadajirka ah ee ku howlan dhammaystirka sharciyada ayaa la filayaa 27-da bisha ay soo gudbiyaan sharciga doorashooyinka oo ay kusoo dareen qodobada ka dhiman balse waxaa lagu waramayaa in waqtiga loo kordhiyey islamarkaasina 27 bishan ay macquul tahay inay soo gudbiyeen si kastaba ha ahaatee calan sida media ayaa isha ku haynaysa wixii warar ku soo kordha guddigaasi iyo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xooggan kala dhexeeyo madaxda talada haysa iminka gudaheeda iyo baarlamaanka iyo aqalka sare si kastaba ha ahaatee mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka dhammaan siyaasiyiinta shacabka soomaaliyeed ayaa ka warsugaya ku dhawaaqida qaabka ay doorasho noqonayso fadlan nala joog dhinaca kale xildhibaan xidig oo shaaciyey inay furayaan dacwad ka dhan ah madeeriya kadib gefkii uu geystay beel soomaaliyeed islamarkaasina waa madaxa amisome xildhibaan cabdirashiid xidig oo ka mid ah siyaasiyiinta isbeddel doonka jubbaland ee la heshiiyey axmed madoobe ayaa sheegay inay furi doonaan gal dacwadeed ka dhan ah wakiilka midowda afrika u qaabilsan soomaaliya francisco madeeriya cabdirashiid xidig ayaa sheegay in madeeriya uu khudbaddii ku jeediyey shirka golaha ammaanka ee arrimaha soomaaliya uu ugu gafay beel soomaaliyeed madeeriya oo sidoo kale ah madaxa howlgallada amisom ayaa heshiiskii uu axmed madoobe la gaaray qaar ka mid ah xubnihii kasoo horjeeda ku qeexay heshiis hooseed qabiileed ah ayuu yidhi jubbaland waxaa la soconaa in isbeddello ay ka jiraan dhowaan iyada oo la hogaaminayo jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah beesha ogaadeen ay gaareen heshiis la isku aqoonsaday waxaana lagu wada wadaagay ayuu madeeriya ku yidhi hadalkii uu ka jeediyey kulankii golaha ammaanka ee arrimaha soomaaliya cabdirashiid xidig ayaa dhanka kale ugu baaqay dowladda federaalka inay dalka ka saarto wakiilka midowda afrika isaga oo ku eedeeyey inuu arrimaha gudaha ee soomaaliya u faragelin ku haayo axmed madoobe ayaa 23-kii abriil waxa uu nairobi ku heshiisiiyey cabdinaasir ama uu kula heshiiyey cabdinaasir seeraar maax cabdirashiid xidig iyo daahir axmed sheekh oo dhammaantood ba isku beel yihiin kuwaasi oo u aqoonsaday madaxweynaha jubbaland kana haray sheegashadoodii xilkaasi islamarkaasina markii qaarkood ay isku magacaabeen madaxweyne gooni ah xisbiyada mucaaradka ee soomaaliya ayaa horay ugu eedeeyey madeeriya inuu ku milmay siyaasadda gudaha soomaaliya isaga raalli ka noqday in dowladda federaalka ay adeegsado ciidamo itoobiyaan ah oo aan ka tirsanayn ciidamada amisom xadgudubyada la iska indhatirayo ee ciidamada itoobiya ku hayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee soomaaliya waxaa qayb ka ahaa mas-uul ka ah guuldarrada wakiilka midowda afrika ee soomaaliya francisco madeeriya kaasi oo laga rabay inuu xaqiijiyo in sumcadda amisom aysan waxyeelo damac juqraafi siyaasadeed ee xubin ka mid ahi ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay mucaaradka 21-kii may islamarkaasina lagu eedeeyey dhammaan madaxa sare ee midowda afrika ee amisom si kastaba ha ahaatee xildhibaan xidig ayaa iminka waxa uu leeyahay dacwadda ayaan kusoo ogeynaa francisco madeeriya islamarkaasina maxkamad ayaan la diigsanaynaa dowladdana federaalka soomaaliya amray in dalka laga saaro
dib ka tirsan Puntland uu geeriyooday cudurka caabuqa 19 iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay. Waxaa sidoo kale soo hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo afka soo furtay, Allaha u naxariistay. Waxaa saaka gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirkii deegaanka iyo beeraha maamulka Puntland marxuum Ismaaciil Diiriye Jamadiid, oo maalmahanba la xanuunsanaa cudurka safmareenka ee caabuqa 19, isla markaasina loogala soo cararay magaalada Garowe kadibna xamar la keenay. Geerida wasiirka Jamadiid ayaa waxaa goor dhowe xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, isla markaasina ay ka tacsiyeyeen. Allaha u naxariistay Ismaaciil Diiriye Jamadiid ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagula tacaalayay xaaladdiisa magaalada Muqdisho kadib markii uu dhowaan xaalad caafimaad loogu soo qaaday magaalada Garowe ee uu kula dhacay cudurka caabuqa 19 ee safmareenka, isla markaasina adduunyada dhibaatada xooggan ku haya gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ka mid ah deegaanada uu sida daran u saameeyey cudurka safmareenka ee caabuqa 19, kaas oo haatan fara ba'an ku haya guud ahaan dalka Soomaaliyeed, isla markaasina inta badan uu dadka u dilo. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danya ayaa war ka soo saaray geerida marxuum Jamadiid, wuxuuna tacsi u diray golaha xukuumadda iyo sidoo kale ehelada marxuumka uu Alle ugu baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, isla markaasina samri iimaan naga siiyo. Madaxtooyada Saciid Puntland ayaa sida tan soo qortay: Allaha u naxariista, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Danya oo ku hadlaya magaca dowladda iyo kan shacabka Puntland waxa uu ka tacsiyeynayaa geeridii wasiirkii deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Jamadiid oo goor dhaweyd caabuqa 19 uu geeriyooday magaalada Muqdisho, isla markaasina naxdintaasi uu la qaybsanayo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland. Allaha u naxariistay, wasiir Jamadiid wuxuu ka mid ahaa aqoonyahanada Puntland, haddana ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada oo runtii shaqo wanaagsan u hayay dalka iyo dadkiisa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayaa golayaasha dowladda gaar ahaan golaha xukuumadda shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, qoysaskii iyo awlaaddii uu ka baxay marxuum wasiir Ismaaciil Diiriye Jamadiid, waxaana uu Alle uga baryay inuu dembigiisa dhaafo samri iyo iimaanna ka siiyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland ehelkiisa iyo qaraabadiisa, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxtooyada Puntland warka ay soo qortay, isla markaasina tacsida madaxweynaha Puntland uu soo diray. Dhinaca kale, dhoobada areedani wuxuu diidan yahay xuquuqdii yareed ee dastuurka siiyey ku-xigeenkiisa, isla markaasina hadal kulul soo jeediyey. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobad Daareed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani inuu mas-uul ka yahay khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa Axmed Garaash. Waxa uu sheegay khilaafka Dani iyo Axmed Garaash uu ka dhashay markii madaxweynuhu diiday inuu la tashado ku-xigeenkiisa, wuxuuna tilmaamay inuu ka mid ahaa dadkii xalliyey khilaafkaasi si uu uusan bannaanka ugu soo bixin. Madaxweyne Dani wuxuu dulmiyey xuquuqdii yareed ee uu dastuurka siiyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah inuu la tashado. Tashigu sidiisaba waa dastuuri khasab ah, ayuu yiri Master Dhoobad Daareed. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay Puntland aysan ku sii jiri karin in ay talada gacanta ugu jirto madaxweyne Dani iyo kooxdiisa oo keliya, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in dastuurka ka sarreeyo cid walba oo xukunta. Madaxweyne Dani waxa uu kasoo horjeedaa in talada Puntland ay wax ka yeeshaan dadka ugu dhow ee la shaqeynaya sida madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, taasna ma ahan mid la aqbali karo, ayuu yiri Dhoobad Daareed. Cabdixakiim Dhoobad Daareed ayaa laftiisa xilka looga tuuray muushin oo dhiig ku daatay bishii Noofeembar ee sanadkii hore, kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo madaxweyne Dani, isla markaasina halkaasi xilka looga tuuray Dhoobad Daareed oo iminka u yahay shacab. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay kulan ka dhan ah Muuse Biixi iyo kacdoon ka socda gudaha Soomaaliland, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wuxud Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in la qabto kulan lagu xisaabinayo xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Faysal ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey baaq xasaasi ah oo ay dhowaan soo saareen qaar ka mid ah dadweynaha reer Soomaaliland, kaasi oo lagu dhaliilayay xukuumadda Muuse Biixi iyo gaabsiga ku yimid dadaalladii baadigoobka loogu jiray ictiraafka reer Soomaaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa baaqaasi ku tilmaamay mid loo baahan yahay oo ay tahay in lagu daro ficil si loogu miro dhaliyo toosna hoggaanka ay suluuga ka muujiyeen isla markaasina ay ku qanacsaneen. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la qabto kulan isla xisaabtan ah, kaasi oo ka qaybgalayaan aqoonyahanada reer Soomaaliland dal iyo dibadba, kaas oo lagu salaynayo aragti dan guud ah, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Intaba waan idinla qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in ficil lagu daro oo dadkiina dibadda jooga aad gudaha dalka timaadaan,
kabacdina la abaabulo shir xisaabtan ah oo aragtidan guud ahi, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe, wuxuuna intaasi ku sii daray midkaasi oo uu salkiisuna yahay dhidib u taaga dowlad wanaag casri ah oo ku shaqaynaysa sharci iyo cadaalad oo loo wada dhan yahay, ayuu yiri. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya xilli uu gudaha Soomaaliland ka socdo kacdoon ka dhan ahay hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi, iyadoo laga dayrinayo hannaanka cadaaladeed oo garsoorka Soomaaliland, isla markaasna iminka ay dhammaantood isbalansadeen shirkaasina ay ka soo wada qaybgali doonaan.